mekastoa dunida ka joogtaan kuna soo dhawaano todobaadkan iyo caalamka islaamka qodobada aynu kusoo qaadan doono waxaa ka mid a dagaalka xisbullah iyo israa'iil u dhexeeya oo cirka iskusii shareeray waa xubinteenna kowaad wasiirka arrimaha dibadda dalka iiraan oo ka hadlay qaramada midoobay ayaa sheegay in ay labnaan noqon karto sida qazo oo kale <liebe> haddii aan laga jooginin qaar ka mida madaxda afrika oo ay ka mid yihiin madaxweynaha dalka south afrika ayaa si adag u difaacay qadiyadda falastiin كلا ورمي حالة دا ايكو سوينيهين ايه وحي ايه وشري تديدين ان هاتا او كلا فقوقة وحاونا الشيغي حاسوق باعنوينو هالكا كسعودو وانا دولة دي دا محكمة دا اي سي جي لدعوة دا جيسي دالك في لانا يا لفتكي سواري ماه قرابة دا مدو بيكا هالي يمدا حويلا دالك توركي اي تو قدن بيسر وحي ايه دونا هبكا اي مستر اي كنتي او اي كور بيسي استاد محمد حسن أو حريرك عالمي قال كان جامعة أو غبا يا برنامج كان مرتين لوغا وقتي سقالية يا فكر كيسة يا فرغيتي صوغا ما بين أستاذ لوغ صور ويني عبد الحفيد عبد الحفيد وأن هي وأنا كاجمة هذه علينا يا فرصة دن وحنا كو سلامة يا أديجا يا بهذا بي إس تي في يا دمان دا وذا شقي مهبطن إن جلست الدنيا دنيدا على ذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته

haddii aan ku horumaro <muchos> meeshi ugu dambeysay dagaalka waxa weeye cabdixafidow waxaa aad iyo aad israael ay weerar aan kala joogsanayni afariye labaatankii saacadoodi lasoo dhaafay ay ku wadaa israail waxaa la sheegayaa waxaan ka wadaa lubnaan waxaana la sheegayaa in ay bartilmaameedyo aad u badan oo kun ku dhow aay duqaysay ilaa hadda taasoo dhaawac iyo dhimashada

wuxuu imaanayaa xilli toddobaadkii lasoo dhaafay ay adeegsadeen eaaladaha loo yaqaano bejarka iyo maxay ahade kuwa kale eefooneeyaha iyo isgaarsiinta loo adeegsado walktokiga loo yaqaano inay ku dileen dad badan dad badanna ku dhaawaceen arrinkaa waxay kaga naxsadeen maxay ahada xizbullah iyo runtii caalamka oo dhanba arrinkaa markay sameeyeen ka gadaal baa waxay bilaaween in ay xoojiyaan weerarka ay ku qaadayaan muxuu ahay koonfurta lubnaan iyadoo oo mataqaanaa ugu talagalay inay qixiyaan dadkaas esi ay markaa waa deterent ama ka hortage ay ugu soo celiyaan waqooyiga ay ka qaxeen dad badan oo lagu qiyaasay ilaa iyo maxay aheeday boqolaal kun oo israa'iiliyiin ah horey ay uga qaxeen markii weerarada xizbullah looga caali waayay marka horeyna waa anagii sheegnay barnaamijyadeeni hore in maxay ahaeda maraykanka uu gadaal ka riixayay in xisbullah ay joojiso weerarada si dadkii ay macnaha ugu soo noqdaan deegaanadoodii marka israaeil taasaa dhibku ahayd tii bay marka dooneysaa inay mataqaana xal u hesho qaabka keliya xalka ay ugu heli kartana waxaa weeye in ay yacni runtii kaga naxsatay oo arrinkaa ilaa iyo hadda weli xujada aan la furin taasoo caddaynaysa in gudaha maxaade xibulla runtii la dhex galay oo sirdoonka israa'el uu runtii gudaha u galay iyadoo adeegsanayso maxay ahaday kullei dad lubnaaniyiin ah taasoo keentay in la helo madaxda maxay ahaday dhaqdhaqaaqyooda iyo xogtooda runtii oo madax badan hadda la laayay arrinkan marka wuxuu ku noqonayaa xisbullah wuuna sheegay sheekh nasrallah wuxuu yidhi yacni wax badan baa isbedelay buu yidhi israael waan qiraynaa buu yidhahde inay mataqaanaay si xun no karbaashtay waan qiraynaa buu yihaahday in ay isticmaalayso hub casri ah waan qiraynaa buu yiri sidaa daraadeed iraanna way qirtay runtii oo arrinkaa aad bay oga xun tahay marka hadda way ku foorartaa laakiin de maalinba waa maalin dagaalka sidiisaba waa tilka bitilka nimankan waxay xariif ku yihiin in ay markiiba la tacaamulaan yagii iyo xamaasba inay markiiba ay la falgalaan khatarti soo wajahday islamarkiina ay qaataan maxay ahaday tallaabooyin ay macnaha kaga e leexan karaan oo kaga fakan karaan lana yimaadaan wax mataqaanaay ay arrinkaas ekaga hortagaan marka wakhtigiibaa ku ciriiri ah cadaadin baa hadda saaran oo werarada ku socda laakiin waxaana shaki ku jirin in ay macnaha arrinkaas xujada furi doonaan

cabdi xaafid arrinkan israaiil hadda maxay ahda maanta iyo beritii ugama golol aha inay dadka soo celiso meeshu waa furndagaal laakiin waxay ka faa'iideysanaysaa ayadaa hadda gacan sarreysay marka la eego toddobaadkii hore ee kambeynkii iyo weerarkii iyo xamladii ay soo qaaday taasoo ku noqotay muxuu ahaaye kaga naxisay muxuu ahaaye xizbullah iyo iyo lubnaanba iyo shacabka xataa muxuu ahaayey dadweynaha reer lubnaan marka dadku waa tiile laga sheegay cali dhuux iyo sayid maxamed markay isku gebyeeyeen oo cali dhuux uu ku diganay mxu aha sayidka u lahaa waa kaasi sayidkii maa hd nin hadduu kuu darnaan jir walbawaa saase gabayada kuma fiicne oo sayidkana uu lahaa calidhuux carar maadaa cobaadi duulaysa cabanka keeneen adigabacaqligaada qata car maadmr xizbulland noocaasay ku jirtaa laakiin ma qabo aniga arrintaa ma qabo arrin ay tahay

ala baabi'in karir ayaa weli dagaalamaysaayoo ferig ferigle macadallaahi xizbullah oo ma taqaanaa ka taageero badan ka hub badan maxay ahday ka maxay ahday exeelada badan e runtii ma umalaynaya in ay emacnaha ay ku joojinayso halgankooda ah inay iska caabiyaan waayahay aadi adan kugu mahadcella boqol kiibo boqol haddii aynu intaas ka gudubno ano aadno halkaas iyo wasiirka arrimaha dibadda dalka iran وحوليه لبنان يسنو قنن تي غزة كلا وكدي جي عواقب حما كنا رتا دور الديسو إن غصوا صعداي إن إن الرجيني سامك عبسي هو ولا يكقبته أو يونك حزب الله وما هي لكن حزب الله ومركي لما ري لها فكر نوع عسا إن مقوم وقتا إن محاسة إيران كلا جد بول هدي حزب الله دقدر لوجا قدم عندها في إيران وين هذا الشيء وحين تري ma ka noqon karno yacni iaan inaan indhaha ka qabsanno ama mataqaanaay macnaa ma ahaan karno yni ahaan kama ahaan karno waxa ka soconayo waxay sheegtay in mataqaanaay xirfado cusub oo teknolojiyad lagu bartilmaamaedsaday exizbullah waxaa kaloo sheegeen in maraykanka iyo hubkiisii casriga ahaa ay israaiil adeegsanayso marka waxay yihahdeen anagu kama aamusnaan karno marka waxaad moodaa dee kolley toos israa'eil uma duqaynayso laakiin waxay xoojinaysaa oo hadalkaa uu farriin u diraaya maraykanka in ay iyadunawaxan waa proxi waa si dadban dagaal iraan iyo iskula jiraan mxay ahda israiil iyo xulafadeed marka xulafada iraan oo ah xizbullah way u hiilin weyn u gargaari si dadban hadday noqoto xagga xogaha iyo sirdoonka hadday noqoto xagga hub macnaha ku taageeridda dhankaasi mar walbaba siday weligeedba onaxan ahayn la iskugu ogaa inay sii ziyaadiso mooyaani kama nusqaaminayso marka waxay halkaa digniin ka dhigan tahay waxaynu xoojin doonnaa waanu usoo hiilinaynaa si dadban sida aan isku ogeyn sida idinka israiil aad garab ugu tihiin xizbullah keligeed kuma noqonaysa dagaalkan oo cad weye marka waa sida ruushka hadda dagaalka ka socda ukrein iyo russhiya reer galbeedku ukrain bay garab la yihiin markaurn way hubaynayaan waa broxi iyaday sirtii iyo xogihii tekhnolojigii siinayaan dhaqaalihii bay siinayaan hubkii bay siinayaan si ay u guuleystaan oo ruushka halkaa logu gu logu guuldaraysa marka tii oo kale ayay iyaduna ka wadaysaa lubnaan iyo xuutiyiinta iyo maxaa laada xamaas intaba marka waa sidaas ayay ka dhigan tahay marka la fasiro wasaaradda arrimaha dibadda ee iran ee hadal jeedinteeda

December last year, South Africa approached the International Court of Justice seeking an order to prevent Israel from committing genocide against the people of. Gaza. We did so in terms of our obligations as a state party to the Convention on the Prevention and Punishment of the Crime of Genocide. As South Africa, we welcome the support that a number of countries have given to the case that we have launched at the ICJ the icj's orders make it clear that there is plausible there is a plausible case of genocide against the people of gaza they further make it clear that states must also act to prevent genocide by israel and to ensure that they are not themselves party to the violation

cabdixafid south africa waan ognahay maxkamadda qaramada midoobay ayay keentay in yacni arinka ghaza iyo yani in israa-el ay samaynayso xasuuq in mataqaanaa wyno runtii maxkamaddii eku heshiisay go'aana kasoo saartay in israa-el ay gashay dambiyo kadhan ah aadannimada marka runtii south africa waxay ku heshay arrinka سمعت آد يا آد وين وما أنت ما راح شقرا ماذا مدوبي ودان فنتي جدك يذو بالوضي أي وضرها يعني كوكستو هذا لبا وحد تاج وعياد تاجيرين إن محي هذي قرما ذي مدوبي يعني جوان عد كقاضتو وح كسر غزة فلسطين وح كسر أنا يجود أهم ببرك هذا والدولة دولته أي نقلان كوسيمان هذا القول ساسو وضعها مركة wuxuu caddeeyey in macnaha waxa la yidhahda aparthide uu ku soo hoos noolaa uuna mataqaanaaye waaye arag u yahay wixii oo kalena ay falastiiniintu ku hoos nool yihiin aynan ahayn in ay arrinkaasi ku hoos noolaadaan marka wax walba oo dadaal ah oo ma taqaanaaye south africa ay la imaan karto oo arrinka ay yacni yacni ku cadaadin karto ama ka dhadhacsiin karto caalamka sidii falastiiniyiinta ay xornimadoodu u heli lahayeen ayaa ka go'an hadalkiisuu isku soo wada duubo halka ayuu daaran yahay waana nin dee ficil horay oo la yimid oo hadal kilimaahee qaramada midoobeyna keenay maxay aheday maxkamadda caalamkana keenay maxay aheday dacwadaas oo runtii macnaha maanta israa'el ee ka dhigtay tuka cambaar leh

arrinkaa waa runtii waxay ka hadli jireen inay u ololeeyaan dimuqraadiyadda inay u ololeeyaan xuquuqul insaanka inay u ololeeyaan duni ku dhisan sharci iyo kala dambeyn haddaba qaramadii midoobay waxyaabihii looga bartay ay ahayd ama laga filaye buu yirad in ay samayso o ah adduun xasiloon waa lawaayey buu yiri weliba maraykankaugu darnaay xasilooni dari iyo burbur iyo takrifo lagu farahayo qawaaniinta caalamka u dhisan ama u degsan oo weliba ay ka socon layihiin maraykanka ayuu sidaas u caddeeyey marka wuxuu yidhahd deidadka kasakilia ma dhimaneh waxaa dhintay buad qaramada midoobey iyoad runtii wayna tahay waxayna u eg tahay qaramada midoobey hadday sidan wax kusii socdaan inay burburi doonto oo lagu kala guuri doono idileague ay u burburtay waa o awoodihi iyo hadda multipolar ah oo isasoo gaaray oo madax siman la yahay iyo arrimaha hadda maraykanka ka keenayo waxaan ogolahay laba xubnood oo joogtada ah in afrika lagu soo biiriya qaramada mudoobey golaheeda amniga waxaa ka keenaya maraykanka wuu jilcay wuxuuna rabaa in uu helo codad dheeri ah oo uu ku aamusiiyo shiinaha iyo ruushka oo awoodda vitoga ale oo waxba uu ka marsan la-yahay mana lagu heshiin doono oo wuxuu doonayaa kuwo sidoodaba asalmadoorshaana intuu ku soo dalo isaga madaxa u gundhiyo kuwan ruush iyo shiinnana kama yeelayaan marka u malayn maayo in hadda way fiicnaan lahayd waayo kala shaki baa yimid kalsooni daraa timid marka cid maraykan awood sii siinayso maanta ma jirto nin w waxa kaloo arrinkan uu u horsheedi karaa sida hadda ba taagan ninkii xoog lahow wixii aad xoog ku qabsan karto ama aad ku takrifali karto كتكلف وبربوري قانون لي هذا قانون كعالم كه واسكشن بريه هو هسا وأود يهلك يكون اكتوي وعكس صعود أوكرانيا بينه أرجنا وعكس صعود معناه بريج الحان أرجنا خاصة غزة إلى لبنان بين أرجنا وحيابها صورنا وحيقصة حرتي نيم والبقي أوديس والرول أوف جنغلوي معها رول أوف لو دنيذو وحيكون نقطتي

it's over. bold reforms are needed to ensure that every nation, large or small, rich or poor, has an equal voice at the table. only then can we achieve a fair and inclusive system of governance.

waa arrin fiican macnaha siduu hadda madaxweynaha gana ku hadlay iyo madaxweynaha finland roosala ama ra'iyi soo jeedinta uu ka hadlay wuxuu ka hadlay laba xubnood oo afrikaana iyo laba xubnood oo asiyaana iyo hal xubin oo latin america ah waa shan xubnood in golaha lagu soo biiriyo qaramada midoobey golaheeda joogtadaah ee hadda anta ah si ay taban u noqdaan waa aragtiya aad u qurux badan laakiin waaqica hadda lagu jiro uma eka in ay arrinkaas suurtogelayso sababtoo ah waxa weeye jawi caafimaad qabo oo mataqaanaa kalsooni ay jirto hadda laguma jiro jawi waxaa lagu jiraa nintooxsi baa lagu jiraa oo dhar uu maraykanka ugu sarreeyey oo ugu awood badnaa oo hadda sii burburayso ayaa la marayaa qaramada midoobay xogayaheeda guud antonio guteres hadalkiisa ku quus qaado wuxuu yidhaahday asigoo israa'iil ka hadlayo golahan amniga guud hadalkiisii wuxuu yidhaahday iyada oo mataqaanaa yacni wax walbay baabi'inayaan ekhasaaray ba-an bay gaarsiinayaan haddana wax allaale iyo wax dhacayo haba yaraato e ma jirto marka halkaa waxaa kaaga cad in quus la joogo oo wax la isku mari doono ama laga heshiin karo golahan hadda qaramada mudow intuu sidaa yahay inayna jirin ilaa lagu kala baxo oo dagaal weyn oo caalami ah oo kii lagu kala murka hari lahaa lacnaha lagu kala adkaan lahaa murka waxaa weeye garba siman wey kii lagu kala adkaan lahaa ee cid ay markaa qaadan lahayd maxa ada talada marka iyada siday doonto ay wax u jahan goyso oo inta kalena aynan mataqaanaycarqaladeyn karin uu ka dhaco way adag tahay hadda in waxyaabahaasoo dhan ay suura galaan sababtoo ah ruush iyo shiinana suuragal ma aha in ay ameerika sii awoodeeyaan oo sida marilaan waxaa la keenayo nidaamka hadda lagaga dhalinayo waxa weeye in maraykanka uu macnaha galgal ku leeyahay de markaa awooddi maraykankaay sii xoojinaysaa waxa nimankan ay diidan yihiin waxaweye xaaladda hadda taagan in laga baxo oo maraykanka ama ay sinaadaan ama mataqaanaa ay ka awood bataan marka arrinkaas waxaa weeye waa arin keenayo in macnaha horta hore ein macnaha la kala adkaado awoodda dhinac u dunto mooyaane wax hadda lagaga heshiin karo ama go-aano ay kasoo bixi karaan maba jirtaoo jawi noocaasa lagu jirajawiga noocaas oo kale ah soo jeedinadan way fiican yihiin laakiin dee waaqica lagu jira aaayaa diidaya in la ysku waafaqo marka waxay noqonaysaa in inta lasoo keeno meesha ay mid ka mid a ama laba ka mida vito dhigaan

waxayna ku taageeraysaa ciidanka soomaaliya inuu hubkan isticmaalo si uumataqaanaay amniga dalka uu u sugo waa hadallo wanaagsan waa mataqaanaay yacni runtii laakin hal ogow keli a ma aha hub waxa mataqaanaayo guul lagu gaaro soomaaliya waxay u baahan tahay gebi ahaanba in annaga gudaheedna haddaynunahay soomaaliya ama soomaalida gudaheed haddaynunahay in kalsooni ay abuuranto oo laysku kalsoonaado oo maxay ahaeday dad mid abaa cadow ka guulaysan karaa marka hubka dowladda ha heshe eh dadkeedii ma midaysan yahay dadkeedii miyay isku tashay dadkeedii kalsoonnima ku abuurtay ayada kalsoonima ku qabaan arrimahan oo dhan ayaa u ah waxa la yidhaahdo gogoldhig u ah in hubkan uu wax taro haddii kaloo in hub aanan caqiido lahayn iimaan aan wadanin maxay ahaeday wadaniyad ama islaamnimo ama mataqaanaa yani dad isku xiran oo hal maxay ahayday cadowle u arkay meesha ay iyagu cadow isku yihiin oo cadow isku arkayaan waxaa weeye hawsha gudaha ee u baahan in arrimo badan la dhiraandhiriyo maamul goboleedyada maxay ahayday lala fadhiisto wada hadallo la samayo sida hadda aan ka maqlaya deni wuxuu yidhahdagu wadahadal diyaar baanu ahay la soo dhaweeyey fursaddaas laga doodo waxaa la isku mari la yahay la yska qanciyo kadibna mataqaanaay amar guud oo amaamaama qorsho guud oo kalsooni lagu dhisay oo lagu wada shaqayn karo oo qaraneed ay meesha ka soo baxdo madaxweynaha lafta gareen laga qanciyo waxyaabaha uu mataqaanaay tabanaya ama diidan yahay ama uu ka sheeganayo ku kallifayo inuu etoobiya isxijiyo anagoo ognahay maanta cid soomaaliyeed oo etoobiya runtii jacayl u qabtay inayna jirin waxaa jirtaa oo cad in kalsooni darra ay jirto macnaha siyaasiyiinta dhexdooda ah dadweynaha naftoodu dee way kala qaybsan yihiin oo dadkaasay kala raacsan yihiin marka in aragti qaran la abuuro ayuu hubkan wax ku tagi karaa marka wanu soo dhaweyneyna waa guul waa arrin u dirayso farriin maxaa yaheday etoobiya inaan lagu soo degdegin soomaaliya soomaaliya inays hubayso waxa keliya kaga hortegi karta khatarta etoobiya soomaaliya inay ciidan adag dhisato oo waxay kaga hortegi karto muxuu ahay damca etoobiya ee qaawan mar walbaba waan dhihi jirnay waan leenahay laakiin waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan isku duubnida dadka soomaaliyeed kalsooni dhaxdooda laga abuur iyadoo oo qaar ay ku qanacsaneen oy leeyihiin arrinkani anagu nalagama tashan ama arinkan taladaasaan mataqana aragnaa in ay lagaga bixi karo in mataqanaayelayirahdo loo joojin maayo iyo maxay ahayday waa xabashi iyo etobiyaan buu taageersan yahay iyo arrimaha noocaasoo kale la isku shabadeeyo keliwadeni waxaandhihi jirnawaagi dowladda farmaajo waa keliwadeni si oo kale inayna dhicin haddana oo dowladda madaxweyne xasan keli wadeni aan loo arag oo loo arko mid isku keenayso qaybaha oo dhan oo dowlad lawadaleeyahay loo arko oo mataqaanaaye taladeeda la wadaleeyahay loo arko wixi yacni dee dowladda dhexe u gaar ah waa meesheedii laakiin arrimo badan baanan weli laga heshiin iyadoo oo wadcigaa lagu jiro arrimaha badan aan weli laga heshiin waxay u baahan tahay in wadatashiga la ballaariyo oo kalsooni lagu dhiso halkaa si midnima iyo wadaniyad ba loo helo si hubka matiriyaalka ah kan maxay ahaday macnawiga iimaanka iyo caqiidadii iyo qalbiga soomaalinimada iyo uu ay isku kaashadaanoo markaa wax uu u taro وحجاب داود يا لذي يا مه سنتي بقولك وبقول مالك شو الدنيا كل أستاذ محمد وقوم هذا علينا وقت يا خالقة ما يرمي وحوالد أسرع وحنت ذي قلبي هذا ومدرسة مالية وحياة <applause> عام كنت هاي